Wow, dhaantadan waa dhaanta cusub oo dhiirigelin ah oo loogu talagalay taageerayaasha iyo xubnaha sharafta leh xisbiga Tawfiiq oo ah iftiin iyo rajo cusub oo u soo baxay shacabka Soomaaliyeed. Waana cudud isku duuban oo horseed u ah midnimo, horumar iyo cadaalad. Hogaamiyaha Sheekh Maxamed Shaakir waa nin aqoon, daacadnimo iyo danta guud lagu yaqaan. Waana hogaamiye alla ka cabsi leh oo u taagan inuu dalka hogaamiyo si hufan oo xaq ah. Tawfiiq waa codka dadka daacadda ah. Waa garabka dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada doonaya isbeddel dhab ah. Kuusha Tawfiiq waa kuusha ummadda Soomaaliyeed. Idii Soomaali weyn muslimiintaha goobta yeeshka diintihii macaanayd ku gubaabiyo iyad gaaraan xisbiga go'e Tawfiiq la dhoo. Idii Soomaali weyn muslimiintaha goobta yeeshka diintihii macaanayd ku gubaabiyo iyad gaaraan xisbiga go'e Tawfiiq la dhoo. Gara'alehe xisbiga gula ku doorayaad gaabiskuma jiro horumar gaarsiiyuunbu ku culeynaya. Gara'alehe xisbiga gula ku doorayaad gaabiskuma jiro horumar gaarsiiyuunbu ku culeynaya. Xisbiga geedigi suwana guuriyay intuu gabaan waxbaray ama garaabu yahay ee uu gaaleeyaba halwad garwaaqsiisantii. Xisbiga geedigi suwana guuriyay intuu gabaan waxbaray ama garaabu yahay ee uu gaaleeyaba halwad garwaaqsiisantii. oo gudoomiyahan hawsha gud loo idmaaday geesi Sheekh Maxamed Shaakir waa guulside codka guriga ugu geeya waa guulside. oo gudoomiyahan hawsha gud loo idmaaday geesi Sheekh Maxamed Shaakir waa guulside codka guriga ugu geeya waa guulside. dadka guudahan tii waxay goobayaan gargaaraad fiicano midka goomaniyo midkay gacan waxugu jirtaayen gaajahayn shaqsi garanaye. Allah gabankii dhashaba u gardaadiyo dowlad guraysa noqo. dadka guudahan tii waxay goobayaan gargaaraad fiicano midka goomaniyo midkay gacan waxugu jirtaayen gaajahayn shaqsi garanaye. gabankii dhashaba u gardaadiyo dowlad guraysa noqo. intaad gubaha arkay sanaha gees marina midnimada gohoynina gacalaya tidna gogosha dhigo ged wax qabaad ku baxay. intaad gubaha arkay sanaha gees marina midnimada gohoynina gacalaya tidna gogosha dhigo ged wax qabaad ku baxay.
gacma wadaha jirbay wax ku gooyaane garo gaxda nabada mal xisbigaaga tawfiiqna garab istaag gacma wadaha jirbay wax ku gooyaane garo gaxda nabada mal xisbigaaga tawfiiqna garab istaag gacalkayga obsiya sadan wadaha golayn yayna kulaha gudine u garad yeelo codkaasi geesigi iyo wilxaqaaga gudan gacalkayga obsiya sadan wadaha golayn yayna kulaha gudine u garad yeelo codkaasi geesigi iyo wilxaqaaga gudan gabagabaduwa asadu guulaysate kulaha ku dira ee xisbiga ku guntaday ba goobtuu mara hayaba garab istaag gabagabaduwa asadu guulaysate kulaha ku dira ee xisbiga ku guntaday hadba goobtuu mara hayaba garab istaag dadka guudahan tii waxay goobayaan wilgarad fiicano midka goomaniyo midkay gacan waxugu jirtayn gajahayn shaqsi garanaye gabankii dhashaba u gardaadiyo dowlad guraysa noqo dadka guudahan tii waxay goobayaan wilgarad fiicano midka goomaniyo midkay gacan waxugu jirtayn gajahayn shaqsi garanaye gabankii dhashaba u gardaadiyo dowlad guraysa noqo dadka guudahan tii waxay goobayaan wilgarad fiicano midka goomaniyo midkay gacan waxugu jirtayn gajahayn shaqsi garanaye gabankii dhashaba u gardaadiyo dowlad guraysa noqo